waxaa degan maanta xaaladda amni iyo siyaasadeed ee magaalada muqdisho uu 24 saac ee la soo dhaafay gashay xaalad jahwareer ah kadib markii ciidamo ka amar qaata madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay weerareen xafiiska ra-iisul wasaare Roble saacado kadib markii uu maxamed cabdulaahi farmaajo sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay goor dambe mar uu fariistay xafiiskiisa waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu sameeyey isku day afgembi oo fashilmay. Roble ayaa shalay markii ugu horreysay adeegsaday ereyga ah madaxweynihii hore, isagoo sidoo kale ciidamada iyo saraakiishaba amray inaysan ka amar qaadan karin maxamed cabdulaahi farmaajo. Xalay ilaa iyo maanta waxaa degan xaaladda magaalada, waxaana socda kulamo gaargaar ah, waxaanay ka socdaan xafiisyada ra-iisul wasaare Roble iyo maxamed cabdulaahi farmaajo. Lamana oga sida ay xaaladda noqon doonto saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee shalay dibadda looga soo saaray gaadiidkoodii dagaalkana watay ayaa maanta dib loogu celiyay fariisimahoodii, waxaana la furay waddada hormarta madaxtooyada oo shalay ilaa xalay xirnayd. Dhinaca kale, ciidamo ka gadoonsan ama ciidamo kale oo gadoonsan oo shalay galinkii dambe ilaa xalay soo gaaray agagaarka isgoyska dabka ayaa dib ugu laabtay fariisimahooda, waxaana istaagay dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray agagaarka isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa taliska ku meel gaarka ENISA ku amray in ay keenaan warbixin la xiriirta xariga Sheekh Mukhtaar Ruwu. Warkan waxaa faahfaahinaya Hanad Maxamed Nuur. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xariga Mukhtaar Ruwu Cali Abu Mansuur oo muddo 3 sano ah u xiran madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa war uu soo saaray waxa uu saadab ugu faray agaasimaha hay-adda ku meergaarka ee nafsugidda Soomaaliya ENISA Yaasiin Cabdulaahi Firi inuu keeno warbixin dhammaystiran oo ku aadan xariga Mukhtaar Ruwu Mansuur iyo sidoo kale xaaladdiisa caafimaad. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in si joogto ah ehelada iyo sidoo kale siyaasiyiinta uu ka soo jeedo Mukhtaar Ruwu Mansuur ay si joogto ah ula xiriireen hay-adda nafsugidda Soomaaliya ENISA iyagoo ka geeriyey xaaladda caafimaad ee Ruwu. Qoraalka ka soo baxay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu yiri kusimaha hay-adda nafsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaan farayaa in sida ugu dhaqsaha badan uu warbixin dhammaystiran ku soo gudbiyo sababta ka dambeysa xariga Mukhtaar Ruwu Abu Mansuur. Mukhtaar Ruwu Cali Abu Mansuur ayaa muddo 3 sano u xiran madaxtooyada Soomaaliya. Doroshooyinkii 2019 ka dhaca magaalada Beedhabo uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi lafta gareen ayay ahayd. Markii uu isku soo taagay kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Beedhabo ay soo xireen, iyadoona kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe ayaa waxa ay soo tariyey in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Ruwu Mansuur laga deeriyey, iyadoona haatan u xiran yahay nafsugidda Soomaaliya. Si kastaba, xilliga uu ku soo aaday go'aankan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan ah xilli dalka uu ku jiro marxalad adag, iyadoona khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu gaaray meel xun. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika jooga ee Afrikom magacooda loo soo gaabiyey ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay ka fogaadaan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan dalka. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan nala faahfaahinaya. War ka soo baxay howlgalka dowladda Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Afrikom loo soo gaabiyo ayaa waxaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan waqti xaadirkan, taasoo ka dhalatay khilaafka markaas oo kala dhexgalay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. Warka ka soo baxay Afrikom oo lagu daabacay barta Twitterka ayaa lagu taageeray war saacado ka hor ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo dhinacyada loogu baaqay in xiisadda ay hoos u dhigaan lana dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale warka ka soo baxay Afrikom ayaa lagu sheegay inay qasab tahay in ciidamada xoogga aysan ku lug yeelan xasaradaha jira, iyagoona sheegay in looga baahan yahay inay xoogga saaraan amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, kuwaas u taagan dhibaateynta dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin, ayaa lagu yiri qoraalka. Warka ka soo baxay Afrikom ayaa ku soo aaday saacado kadib markii Mareykanku uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu tallaabo ka qaado kuwa caqabadaha ku ah dhabbaha nabadda Soomaaliya. War saxaafadeedkan oo xaalay soo baxay ayaa dhammaan dhinacyada loogu baaqay in ay ka waantoobaan ficillada iyo hadallada kicinta ah, iyadoona dhanka kale war saxaafadeedkaasi lagu taageeray geedi socodka doorashooyinka ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo shaqo joojintii uu Farmaajo ku sameeyeyna lagu tilmaamay wax laga naxo.
xiisada ka taagan dalka ayaa korortay kadib markay ciidamo ka amar qaateen madaxweyne farmaajo shalay gelinkii hore ay waqti kooban la wareegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay shaqada uga joojiyaan taas oo rooblo ku tilmaamay iskuday afgembi oo fashilmay howlgalka africom ayaa si gaara u taageero ciidamo ka tirsan dowladda balse dhammaan ciidamada ayuu sheegay inay qasab tahay in aana loo adeegsan dano siyaasadeed oo ay gutaan waajibaadkii loo igmaday